laamaha amniga ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan ninkii lagu eedeeyey inuu kulug lahaa dhac iyo weerar ka dhacay xaafadda ushriika isteete islii weerarkan oo dhacay jimcaha nofembar kowdeeda ee sanadkan ayaa sababay dhaawacyo halis ah oo loo geystay gabar labaatan jir oo soomaalia oo lagu magacaabo xakiimo muxidiin eedeysanaha oo hubeysnaa ayaa galay dhisma ku yaala ushrika tawa isagoo watay duube kadibna gudaha u galay كوريغا اي دقنايين دي بانايا شا او كويا لا دباق <applause> لحاد هل قاسي او كفولي لو قيستي على بوين قيمة لي هو اي كمي دي هين دهب لعاك شلين كيان دولار كامريكا اي او افر كمبيتر booliiska <police> ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in xakiimo muxidiin uu soo gaaray dhaawacyo culus oo ay ka mid yihiin ilig jaban dhaawacyo ku yaala gacmaha iyo madaxa lugaha iyadoo sidoo kale lagu arkay calaamado muujinaya in la garaacay iyadoo nabaro ku yaalaan dhabarkeeda gaba dhan ayaa kadib markii la dhaawacay lagu sii daayay guri qaraabadeeda oo ku yaala xaafadda feeda halkaasi ooay hadda ku soo kabanayso shaqaalaha guriga evelin oo la sheegay inay ka gacan gaysatay falka ayaa baxsatay isla markii uu weerarka dhacay booliiska ayaa ninkan eedaysanaa ah ku wareejiyey xaruunta dc aida si su-aalo loogu weydiiyo dhacdada iyo si loo xoojiyo xogaha dheeraadka ee la xiriira falkan dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay bulshada soomaaliyeed ee ku nool nairobi iyadoo booliiska ay ku dadaalayaan inay dhammaan xogaha la xiriira dhacdadan ay kasoo ururiyaan si cadaalad loo horkeeno eedaysanaha dhibanahana ay cadaaladu hesho